السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا نبانتين والسلام يا خيار تقيمة الشرف تلي السودوة مقالك الآذي هذا بحسب بطن السودوة هذا مقالك نوحقا هذا النواب سويت كله يغانا 2captcha يقابك لوغا شقس تلعب لوغا سمية إن شاء الله تعالى ينقالتونا السودوة هذا مقالك ورمسترن وهرين وحصو فرنسا جوجل كاقا يتصو فرنسا جوجل كاقا مرصفر تحت كورسة 2captcha سانية كورسة 2captcha qaabka markaad qortid ujeedada qaabka markaad qortid go ayaa daysaa research ayaa daysaa hadda website-ka kan weeyo website-ka kana ku soo baxaya kadib waxaan xasaranaysaa isku dhufanaysaa 2captcha marka adiga hadda waa ka diiwaan gashanahay ama waxa ku leeyahay yacni akoon ayaan ka samaystay adiga waxa laaga baahan yahay akoon ka samaysatid oo akoon ka furatid ayaa laaga baahay gmailkaaga iyo passwordkiisa laaga baahan yahay markaad kasoo diiwaangelisid qaabkan uu kuusoo furaya waa kan dashboardkiisii marka qaabka marku kusoo furo markaad doonaysa inaad iska diiwaangelisid waxaad tegaysaa yacni qaybtana tegaysaa oo waxaad kusoo samaynaysaa yacni login ayaad dhahaysaa kadibna sin app ayaad dhahaysaa kadibna waa iska soo diiwaangelinaysaa aniga hadeer waa diiwaan gashanahay waana samaystay websaitkii marka waxaa taabanaya qaybta ay ku qoran tahay start work markaad ku dhufatid qaabkan ugu soo furmaya sidan ugu soo furmaya may meel kale ku dhuftaada start work ayaa loo baahan yahay markaad ku dhufatid qaabkan ugu soo furmaya markaad internet shaqada caadi bilaabin training yar ama imtixaan yar baa ka horreeyay oo laga qoday before start working with our service you have to complete the training it is very fast and easy and it will protect your account from being suspended for making mistakes yacni wuxuu ku leeyahay training yar dhamay markaad dhameysid waxaan iska ilaalinaysaa inaad khaladkaaga bataado khaladkaaga bato ma doonina ma kuna aqbalino akoonkaagana waa la xidhayaa markaa khaladka iska ilaalin inaad ku celisid markaa imtixaanka yar waxaa weeye 54 captcha yacni sawirka yar oo 54 sawir ama 54 waxyaabood oo lagu jira ayaad samaynaysaa ama optionka lagu dhaho gelinaad gelinaysaa marka waad ku fiirsanaysaa 54 markaad dhameysa lacagta ayaa toos ugu bilaabmaysa waanaad ka samaynaysaa lacag oo si toos ayaad lacag uga samaynaysaa marka ugu horreyn waxaad samaynaysaa start work ayaad dhahaysaa ama start over markaad diraadid start halka waa soo dhufanaysaa kadibna qaabkan uu kugu bilaabaya hadda lambarkaas ku leeyahay halkaa geli lambarka waxa weeye waa 2 8 1 7 3 7 100 waxa ka hoose ku oli karaa marka mar walba inaad fiirsata kii weyna dhaafay oo halka waxaad uga jeedeena xabad xaggan martay 54-kii marka qaabkaas aad wadasa 2 9 2 7 4 8 0 5 markaa ujeeda saas u soconaya mar waxa ugu soo saaraya 9 4 xarufa weyn isku jirta zed qaabka saad u wadasaa ilaa 54-ka wax ka dhameynaysid kadibna sawir hadda waa khalday oo labada isba mid yar tahay waa 0 4 yaay daweyn se daweyn yacni waa iska eeginaysa khaladka iska ilaalinaysa khaladka aguna batano maaha hadda
يعني وهو عليه هي هلك سخلتها في نين باكتية بكاساس يدقوز السامر به تصدح ما ترافني شريع فردك ساس تقول مهن سا بركاز كدميزي كدي بحا تسمين سا و العقد بتسقو بلامس إن شاء الله تعالى مرغب مقال كلابات أنا العقد سمينية إن شاء الله يتسدونا يقاب كل الله بحيو يلقاب كل عقد الله بحيو يتسدونا إن شاء الله تعالى بالتلوت كي تستعد فضلا مقال كلاك ساس وقسي شركري ولو ذاك أصحاب تالا ديات بدما صنطي يقفل بو إن شاء الله تعالى وينو صور مية كبتريس كاس أمو حيواس دو العكسي لو بحلا يقاب كي العكتور وصمع الله هيا انت كده قلي دون ان شاء الله تعالى هدو ما زيتي